السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طيب سؤال ونكسن ما تعرفوا حين ما قبح يا عشر كي من كوال قبحة أونلاين قبحة ما دل على الصومالي قصد تصدحها لدوكس كسارة الروض ما تعرف عشر كي حكام بلاب قلنا عشر قدو هرين نصة تحنا أو إن هو رصد إن هو حكم الله وقعد أي بحث من جود التأيين صوبرني يلو عيديسة يوم إعلام كل أمو يوم إعلام كل مليني يو inu koodu daneeyay inu noocyo fara badan kala lahaa iyo soo barnay mashruucyada hore maanta aan shirkeena cusub ay halka ka soo gudbinay lawo qodona korayada waxay ku dhaqantaa sidee ula korayo oo waxa la ilaadaa nooca marka wax la sameeyay wax la rada shay haad ka weyn haadanta haad ma aha koray haad ka weyn dibaadeedi oo korayada haad ma aha laakiin waxa weeyaan hadana waa la ilaadaa qoreyadu waxa weeye waxa leedahay wax qoreyadu waxay ku dhaqantaa dalalka banbanaa ayay hadii jeer ku dhaqan tahay sida bankeena dhulka banka sare iyo banka hoose ee Soomaaliland ayaa laga helaa inta badan laga heli jiray berigii hore laakiin imika deegaan dhulkiiba waxa uu qoo garanayno meel laga helo qoreyadu ay ku dhaqanto marka qoreyadu labka labku waa qorey handa ma leedahay qoreyada labka waxa la yaqaanaa qorey handa qoreyada dhigna waa qoray iyo cawl baa lahaa qoray iyo cawl baa lahaa haddaba qoraydu waxay dhashaa waqtiga kaleesha waa goorma waa tabayaadada jiilaalka intuna dib u bilaabay bisha ka horreysa waqtiga guga ee daraaca ka horreysa ayaa la yiraahdaa kaleel marka kaleeshaas ayay dhashaa qoraydu dhashay waxa loo yaqaan halkarac baa lahaa halkarac halkarac waxa looga jeedaa macna si deega magac ay maayo taqaaliid laakiin waxa weeye waxa laga jeedaa si teelteela oo kale dubbog ay dhasheeda meelaha macquul u dhigta meelaha arugyada banbanaan ayay ka hadlay jirta halka ay dhigto oo ah meel cidna waxa loo yaqaan goob baa la yiraahdaa halka ay dhigto oo ah meel cidna waxa loo yaqaan goob midabkooda haddaynu qoreyada midabyadeeda tilmaanno midabkooda mar ayuu waxaan jeednaa marba mid ayaa ku fadhiisa qorey haddaan iyo qoreyada dhashaasi waa ugaxaan waana been dhasha waxaa ku kulfadhiisa marba mid ayaa ku fadhiisa ka kalena u soo daata marku kaasi soo daato ama uu daata oo ay kinka si fadhiya si uu ilaaliyo dhashiisa si uu ilaashado qoreyada intaa isu qutyaada yaryar meel isku filka ama isku daada waxa loo yaqaanaa fil baa laga fil qoreyada inta isku daada yaryar ee meel oo daata arday waxa loo yaqaanaa fil baa laga qoreyadu waxa ay qoreyadu waa ay leedahay oo meel fog ayay wax ka aragtaa meel fog ayay wax ka aragtaa inta wada socota ee qoreya ee labada qaarta waxa loo yaqaan arday gawar qoreya ayaa loo yaqaan gawar qoreyo ayaa loo yaqaanaa dasha qoreyadu marka ay dilaacdo ay ka dilaacsato waxa loo yaqaanaa ay waxa way noqotay aarinka tahay aarin waxa leh geela mushkaha yaryar iyo qaarmaha yaryar baa loo yaqaanaa geela qaar baa laga iyadan markay aarinka noqotay baa dilaacsato ayaa waxa loo yaqaanaa raayar baa laga raayar ama waxa loo yaqaanaa wareele waxa loo yaqaanaa raayar ama wareele ayaa loo yaqaanaa qoreyadu waxay cuntaa doogga ayaa cuntaa madaan waxa loo yaqaanaa ayaa dhaadaa iyo nooc ka mid ah quruuraxa yaryar ee quruuraxa ayaa cuntaa marka quruuraxaasi ee waa dhagaxaan quruuraxa hadaad maasho dhagaxaanta yaryar ee cunayso ilaahay baa kuli hambiyey oo dee iyada ilaahay baa og nooca ay ka dhex guranayso iyadoo ay ka cunayso ilaahay baa garanaya nan garan maayo laakiin sidaa baan ku qaadanayna loo arkayna iyadoo cunayso quruuraxaasi yaryar qoray hadaaga midabkiisu badabaha uu ka qurux badan yahay qorayda midig qoray halaagu midabaha ka qurux badan yahay qorayada dibig oo midabkiisu waa madow halka midabka qorayada dibig ay tahay midabkeedu yahay cawlaan yahay midabkeedu waa cawlaan iyada baalasheeda iyo bulbusheeda hadaad maasho baalasha iyo bulbusheeda qorayadaasi waa cawlaan halka qorayga ay yihiin madow ama baalashiisa ay qurux badan yihiin biyo tahay midab qurux badan ayay leeyihiin oo ay u leeyihiin qorayga
marka inta badan qoray hadhaaga ayaa waxa wax lagu amaanaa arday inta badan qoray hadhaaga ayaa wax lagu amaanaa adiga jeer sida gabdhaha oo kale gaar ahaan gabdhaha marka la amaanayo ayaa waxa la soo qaataa halabuurada marka sugayahanadu waxay soo qaataan qoray hadhaaga ayaa waxba amaanaa gabdhaha marka amaanaya sida noo sheegayo noogu sii beeniyey abaankii weynaa hadraw gabadhii uu ku sii beeniyey qorayada ulaha tima bono mechogo bar kore lamodo bar kore halai bidin iskaado ana waxa ereyada inta ku cusub waxa ka mid ah waraaqda waxa ka mid ah ereyada ku cusub wariila ka mid ah raayada waxa ka mid ah laakiin waraaqda waxa la yiraahdaa ereyada flop weey waraaqda ayaa tan ka qorayada lab waraaqda ereyada dadin qof qof waxa weey maasha ay wa mabda ay nashar qorayadu ay ka dhashay oo meelaha bannaan ay ku dhashay adeer jeer qorayadu in meela arwadi bay dhigtaayo awoodi buu qulaaya waka waka cidada meesha cidada ay dhigtay qorayadu ay waxa loo yaqaanaa goofa loo yaqaanaa inta aadan ku soo koobnaa waxay loogu xigi doonaa aday weydiimaan ka jawaab aday weydiimaan kalaasi dhexe sarkee shaqaynaysaan qorayada lab iyo tadhidig magacood qorayada lab iyo tadhidig magacood ardaydan ka jawaabna qorayada lab waxaa la yidhahdaa qoray haldhaa arday qorayada tadhidig waxaa la yidhi waxaa loo yaqaanaa qoray cawl baa loo yaqaanaa qoray cawl qorayada sidaad ah ee yaryar ee meel wada joogta ama wada daataysa maxaa la yidhaahdaa waxaa nu nidhi arday waxaa loo yaqaanaa fil baa la yidhahdaa fil ayaa waxaa la yidhahdaa fil ayaa la yidhahdaa arday kala sheega midabka qorayada iyo qorayada lab iyo qorayada dib waxaa nu nidhi arday qorayada lab midabkeedu waa cawla waa madow baalasheedu way madow yihiin qorayada didigna midabadeedu waa cawla oo way cawlayihiin sidaas kala duwan yihiin qorayadu xagee ayay ku dhaqantaa ardaya qorayadu waxay ku dhaqantaa weyn nidhi dulalka banbannaan ee dhammada kalimaha iyo sigalaan iyo meelaha bananka bankaa hoose iyo baynu nidhi iyo bankaa sareeyabay hadiya jeer qorayadu ku dhaqnaan jirtay waa ayagii hore guud ahaan hadda maanta casharkeenna ardaynu soo ujeeddadeenu kale waxa weeyaan inaynu baranno dulcida casharkeenna ardaya maanta waxay ahayd barashada noocyada qorayada iyo noocyadeeda qorayada lab iyo qorayada dadib dasha qorayada dasha qorayada noocyada qorayada noocyada ay leedahay dasheedu meelaha ay dhigto dasheeda qorayadu iyo meelaha iyo meelaha ay daaqdo iyo waxyaalaha ay daaqdo sida dhagaxa quruuxi yareera iyo dowdii iyo inay daaqdo qorayadu nooca qorayadu meel wada daaqaysa waxaa loo yaqaanaa inuu dhig gawar qoraya ayaa loo yaqaanaa kooxda sida ay kuwii horeba u lahayn dangaranuuga iyo goo waxaan kusoo marnaa cashiradeena hore kusoo aragnay iyaduna waxay leedahay waxay leedahay iyaduna gool qoraya a layidhahda qorayada meel wada daaqda ee wada daaqaysa marka guud ahaan casharkeedu maanta intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa arday wada mahadsantihiin sida fiican ad casharka u dhegaysateen